waa arabnaa inaan sameyno si musuqmaasuqa looga tago si isla xisaabtanku u wanaagsanaado in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si loogu celiyo halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin waan mar dambe afduub loogu haysan haddii Ilaahay yiraahdo.